كريم بعضو تهاي نفكو عاشق دو كالقعاي لبان كو قاضيو كاليني مهدي وانكا عاقنو أدام كبر رباينا كولا تيري ما كو قورسة دا وحيد دعي دونا دو ناسي لكسا شوابي دونتا أدباني سلام يا كل يانيو وحانا يوير ريبور ما لكن سقلبيت ما لقى سيحي قاحا كيدا أما مروضة قالقا كافي اسماعيل شامع وانا وهل كعاو كلي انا استو واي هويدي لما جوجتو ان انا قوم مناسبه ان كفايديسن اي waxaan leeyahay ان waxaan rabaa inaan siiyo hadiyad mar labada aan cidisiin doonin waxaan u dhiibanaya mikrofoonka gabadha wariyaha waxaan sugnaaba waa hadiyada hadiyada qaaliga anuu wada kaan dadan ma ahay daalacan dagaal ma ahay waa nabad dagaal ma ahay waa nabad dadka waxa uu macaan labadii istoortay waa ku jecelahay xabiibi nolosheynta ka dhibana inaan wada jiro araba may balan qaadaysaa inaad weelkayga ahaanaysaan oo ku balan qaadaya balan karaalada waree joogto way nigu xallisaa oo saaray xaaskayga way iskaantayba waatan waxaan sheegay arintiina aad u jecelahay waxay ii sheegaysay inay aad u cabsanayso kolka iyadoo maqlaysa waxay u sheegayaa anaana cadhoon aqoon daraar cidla qaabilayn nolosha cudurdaar la'aan adaan kula ciidayaa caawiyo noloshayda kaba carf iyo qurux dheeli tiran cawadan dhinacaaga jira caweys farxad luu noqdaa biyaha culus ee badda daymanay calan kuu lilo naflaha dhex ciyaarayaa ku yidhi xafiiska oo qofaay cindiga kelidaa ku doona kashaa kugu caafimaada calafka rabbi baa i siiyey ducadaan qabay baa cajiiba rasuulku sheegay yaad dad ugu jeceshahay baa layidho caaisha buu yidhi anaa samsam cabdi jaamac baan dad ugu jecelahay marwa samsam aad baad umahadsan tahay waxa kaloon hadal ku soo koobi lahaa oon odhan lahaa adduunyada waxaa jirta feminism waxa la yidhaha adduunyada ku soo fidaya feminismku wuxuu inaga kaxaynayaa dhaqankiinnii dhaqan kaloo ina dhexarsiinayaa social mediuna wuxuu la yimiday dad waalwaalan oon la dhegaysteen oon caqli lahayn ama jeelal ku jira ayaa helay social mediunayna saamaynin jacaylku wuxuu leeyahay dariiqii rasuulka iyo dariiqii asxaabada nin baa wuxuu kaashka toonayay haweenaydiisii wuxuu u tegay rasuulka kaga soo ashka cumar binu khadaab kaga soo ashkatoo buu yidhi isagoo sii socdaa yuu albaabka istaagay wuxuu arkay albaabka wuxuu ka maqlay cumar binu khadaab oo gabadhiisii hadalka ku celinayso uu aamuso uu iska noqday isagoo sii noqonaya ayuu cumar binu khadaab amiirulmuuminiin soo baxay waryaa maxaa ku celiya buu yidhi gabadhaydii baa igu jaafaajirqdo wuxuu yidhi adigoo xaaladaad iga darantaan arko waan iska noqday buu yidhi jaafaajiriqeega buu yidhi uma joojinayo xuquuq waxyaabo badan oo nagu lahayn ayay qabataa buu yidhi maxaa ka mid oo buu yidho murdicatu lilowlaad buu yidhi wa kasaalatu listiyaab wa dabaaqatu litacaam wa hadaa xaquuqu calaya liman lahu buu yidhi waxaa ciyaalkii naaskii nuujisaa cuntada ii karisaa dharka ii maydhaa waxaasoo dhan xuquuq uma lihi dulqaad badan baan u yeelan doonaa buu yidhi taasina waxay ku tusaysaa taxamulka iyo dulqaadka dadka isogoli ay ku gaadhaan guusha ilaahay dad guul gaadha ay naga dhigo samsam cabdi jaamac baa ku soo dhaweynaya kibaarow ani hadda dad ii jeceshana dadka adeeku jecelahay aad iyo aad baad umahadsan tahay dhammaan dadka waa ku soo dhaweynayaa abwaankii wehel jacayl qoray caawalka noogu soo bandhigan aad iyo aad baad umahadsan tahaan leahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ahay nin reer barya sidaad tidhaahdaan idinkuba reer bari marwadayduna waa gobolka awdal iyo magaalada boorama waxaan filayaa saaxiib iga horreeyey isaga iyo marwadiisu waxay yidhahdeen waxaan ahay bari anigu waxaan ahay bariga barigiisii waxaan ahay reer garoway haddaad garanaysaan runtii socdaalkayga iyo wada sheekaysigaygu wuxuu socday muddo 2 sano waqtiga intaa leeg aanu wada qaadanay ugu dambayn waxaanu seelnay qofkaan dunida ugu jeclahay oo aasareeda xuseen dugsiya
garaarkii aan ugu talagalayna wuxuu ahaa amaan hadda intaan wada sheekaysanna aan sameeyey habeen waliba waa cayn in qashiya dareen badan hab waxaa laygu siiyaa dabacsanaanta hadalkiiyo hawraadtaada markaan tago habsamida tallaabada huwanaanta dhaqankiiyo waxaad tahay hormuud dumar habboonay haweeyaay hanaqayga laabtiyo waxaad ku taalaa halbowlaha filayaa in aan marar badan halkani aan munaasabado badan kaga soo qayb galay laakiinse middan caawa iyo goobtan aan munaasabadda ujeeddada aan u nimidna lamid ah in aanan weligay iman qiso dheer iyo jacayl iyo wanaag iyo muxubo wax badan uga sheekee baan islahaa laakiinse buuq iyo wakhtiga oo inagu yar baa meesha ka socdaa ayaan filayaa haddii aynu isdhegaysanno jacayl badan baynu ka sheekaysan lahayn laakiinse waxaan idin leeyahay muxubada kalgacaylka ku diirsada wadajirku u aara dhammaantiinba aniga iyo marwadayda oo aan afkeyga ku hadlayo ayaan axmed caraale oo ah marwo aan aad iyo aad u jecelahay masaafo dheer aan u maray anigu guurkeyga haddana dal iyo dibad aanu iskaga nimidnay oo aan ilaa iyo qurbo iskaga soo tallowday guurkeygiina aan ilaa iyo burco u socday buu ahaa maantana iyaduna reer boorama idinla ah barasho wanaagsan baan dhammaantiinba idin leahay waan idin soo wada dhoweynaynaa jacaylkaasi baan dhammaantiinna idinkula wada diirsanayaa marwadayda waxaynu wada bilownay xidhiirkii u horreeyey 2010-kii waxaan odhan karaa waa qofka horumarkaaga iyo mataqaanaa marka laga yimaado waalidkii soo tarbiyey waa qofka keliya horumarkaa ka dambeeyaan odhan karaa waayo markaad qof haysato adoo faamili iska ladan ka dhashay iska fiican haddana markaad qof la sheekaysanayso qofkaad si dhaba u jeceshahay waxaad jacaylku wuxuu kugu dhiirigelinayaa qofkan u shaqayso anoo fontriya ayaan wax walba trygaran jiray si aan lacag awnarka ayaan u sameeyo dadaalkaana waxay ahayd mataqaanaa jacaylkan gabadhaa mataqaanaa hadday garab taagan oo dan siyaad geliya marwadeeda jacaylkaan u qabo baan mataqaanaa waxaad samaynaysaa juhdi baad naftaada gelinaysaa dadaal badan baad samaynaysaa waayo dhalinyar baad to waxbaad baranaysaa waxaad ku dadaalaysaa si kastood gabadhaa hadhow mustaqbal qurux badan aad u samaysan lahayd waxaa odhan karaa marka waalidka lambarba laga dhigo intaa mataqaanaa inaan naftayda kaafiyo mataqaanaa qofku horumar gaadho waxaa odhan karaa waxaa soo garab istaaga qof walba lamaanihiisa qofku markuu xidhiir dhaba helo iyo qof mataqaanaa u jecel yahay isagaa mataqaanaa jacaylka laftiisa ku motifeed garaynaya hooda inkastoo aanu waxaan ahay qofkii u horreeyey ee la sheekaysta waxaana noqday qofkii u dambeeyey la sheekaysta caawa arwaarin badan baa meesha taagan oo saan horeyba u sheegay hadalka intaan odhan laawa la sii yidhi markaa wax kale odhan maayo hadiyad buuranna ugu wado waxaan leeyahay markii u horreysay maaha markii u dambeysayna maaha waxaan ku leeyahay oda siyaad yiriye oo jeclahay mar labaad mar labaad iyo mar saddexaad markii u dambeysayna maaha kelmadaas odhanno kanimi bariga somalilan iyo galbeed somalilan anigu waxaan ka yimi bariga somalilan gaar ahaan gobolka burco iyo gobolka sanaag marwadeedina waa gobolka awdan iyo gobolka sarin marka waxaan leeyahay laba gobol baanu matalaynaa maadaama aanu lahayn maraysha qariga waxaan kaloo aad iyo aad u mahadinayaa abwaanka buugga runtii waa nin dhalinyaraa wuxuu soo kicinayaa oo soo dhisayaa lamaanaysha qarniga jooga wuxuu hididiilo iyo dhiirgelin u samaynayaa lamaanyaal badan oo beritoore iyaguna madal nooca la falaa ka soo qaybgeli doona waxaan aad u salaamayaa oo leeyahay dhammaan marti sharafta quruxda badan le soo buuxisay madashan aad oo mahadsan tihiin sida quruxda badan le lamaanaysha u tihiinna alle intaan hayna ha u keeno inta haysana allah subxana wa tacaala ha ku sugo waayo guurku waa wax wanaagsan sidii uu sheegay abwaankii hore waa uu lagu degaa waa lagu xasilaa waa lagu nastaa nuurka iyo cibaadada iyo shaqada iyo arsaaqda way ku badanaysaa markaa guurka fadxiyay fadxiyana aad baan ugu ducaynaynaa waayo waxa weeyaan waa inata keliyaata ee saxaafadda gobolkan ku arkay intay joogtay waxa weeyaan dhammaantooda maya iska burada askar ba weydi iska burada laba qof oo weyn gobolka ka jooga sheegi maayo marka hore waxaan salaamayaa reer boorama dhammaantood
marka xiga waxaan salaamayaa caawa lamaanayaasha goobta soo amiray mar saddexaadkana waxaan salaamayaa inta kelida ah ee taagan ee xagga dambe fadhida lamaanayaasha caawa xagga horey soo fadhiyaan marka kolay inta kelida ah waxa caawa loogu talagalay inay lamaanayaasha cashar ka bartaan oo ay ku cibro qaataan halkan caawa waa run markii aan joogay hargeysa waxaa ka dhacay arooskaygii magaalada burco waxaa tagay keligay anigoo aan wadan xaaskayga reer burca waxay igu dhaadeen xaaskaagi meeyey ana laifaan uga wacay haddaba caawa reer boorama talow maxaanu hayaa halkan waxaa fadhida qof igu qaaliya waxaa fadhida halkan noloshaydii caawa waxaan dhex fadhiisiyey reer boorama si aan looga dhex garan waxaan islahaa malaha bandhigii hore wejigeeda waa la bartay oo reer boorama markay dhex fadhiisato way garan doonaan laakiin way ku dhaceen oo may garan taloma waxay ka mid tahay kuwa taagan mise kuwa fadhiya mise kuwa xagga dambe fadhiya gacalisadaydii caawa halkan ay dhex fadhidaa anigaa u tegi doona anigaa soo kaxaysan doona waxay dhex fadhidaa lamaanayaasha singalada waan ka ilaaliyey noloshaydii halkan ay fadhidaa aniga waa ii muuqataa idinka laakiin idima muuqato iyaduo way arkaysaa aniguna waan arkayaa hees baa odhan jirtay ha arkaan indhahaygu gacalisa indhahayga marka waxaan ku leeyahay gacaliso mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku jeclahay haddii aan qudhaa naftaydaan kaa jeclahay been kumaa sheegin haddee waa iga dhab kani waa gacliyahaagii kuwan ku daba fadhiyaa waa singaladii gacaliso xagga soo eeg xaggaasi waa marxaladii aad ka gudubtay xagganna waa marxaladii aad u soo gudubtay inta singalada ahay duca inaga mudayiin inta lamaanayaashiina duco labadaba way u ducaynaynaa ii fadhi anaa ku soo kacsanayaa waxaad istaayeshaa in gacanta lagu qabto in lagu dhaa gacalisa soo kac salaan dabadeed dhammaantiin waxaad ku soo dhowaataan bandhigga buugga wehel jacayl barnaamijku uu inoo daafuran yahay waxaan rajayn doonaa insha allah buugga inaad iibsan doontaan isku hadiideyn doontaan isweydaarsan doontaan isku akhri doontaan waa idiin rajaynaa insha allah buugga inaad intaas ka heli doontaan soo dhowaadaan idin leedahay mar kale qofku inuu yeesho wehel waxay u leedahay faa'iido fara badan faa'iidooyinka wehelka uu leeyahay kama sheekeyn kara aniga sababtoo waxaanaa single laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo aan soo akhriyey faa'iidooyinka uu leeyahay qofka wehel inuu yeesho marka koowaad qofku wuxuu ka faa'iidayaa dhowrsanaan faa'iidada dhowrsanaan ayuu ka faa'iidayaa sidoo kale qofku wuxuu ka helayaa cibaado ayuu ka helayaa wehelka qofka markay nolosha wadaagaan labada qof sidoo kale qofku wuxuu dareemayaa qanacsanaan farxad yididiilo iyo horumar ayuu dareemayaa tusaale ahaan shaqada hadduu tago isagoo caqabadi ka haysato wuxuu dib u soo laabanayaa isagoo faraxsan marka weelku qofku wuxuu ka helayaa tusaalean waxaad helaysaa qof kaa caawiyo shaqada waxaad helaysaa qof kaa caawiyo nolosha waxaad helaysaa caqabadaha la hirdamaysid qof kaa caawiyo nolosha sidoo kale waxaad wadaagaysaan xusuusaha waxaad wadaagaysaan xusuusaha tusaale ahaan mararka qaar markaad caajistaan guriga wada joogtaan waxaad wadaagaysaan xusuusaha xilligaad isbarateen caqabadihii idinka hor yimid sidaad u xalliseen
lamaanayaasha dhamaantiin waxaan idin leeyahay farxad ku qaata soo dhawaada anna waxaan baadigoobayaa wehel garabkayga soo istaagto weyna imaan doontaa insha allah boorama waxa lagu yaqaanay inay tahay hooyga aqoonta laakiin waxa isku bedeshay hooygii jacaylka dadka reer boorama badanaa dadka aad u qasqaslo ma aha oo dee maskaxdooda aqoon baa ka buuxda laakiin caawa jacayl baa ka buuxsamay dhammaantiin horta waan islaamayaa marti sharafta meesha ka soo qayb gashay ee aad iyo aad ka quruxda badan leh malaha afbad iga barateeno saasaad ii yara hoosta horta wallaahi annaga waa idin salaamaysaa ma garay waata higte laba laba isku wadata annaga hinaasadii way garahday oo madi bale bale waa labalabe dhammaantiin aadaan idin salaamayaa aadnawan idinku faraxsanahay inaan idiin imaado boorama imaado boorama waxay ka mid tahay gobollada somaliland gobolladan ugu jecelahay aan badanaana imaado kolley ugumaanta la gelin inaan hadlo laakiin si kidisa laygaga dhigay saasay tahay haddana waan idiin diyaarin lahaa wax yarood ku qosashaane iga raalli ahaada reer boorama aad baan idiin salaamayaa aawa horta cimrigaygii 10 sannadood ba iga dhacay waayo waxaan idi madal wada dhalinyarada anigu aan u weynahay marka waxaa laga yaabaa naqaskii laba 10 sannadood aniga hortiga riday waxaa sala ka sii wanaagsanaan lahay waa la igaaday inaad islaantaad ina soo kaxayso buuggan laba erayo isa saaran baa ku qoran waa weheliya jacayl jacaylku qofku markuu wax jeclaado wax kasta oo jira waxa kala wanaagsan oo kala qaalisan oo kala qurux badan waxa uu jecel yahay nin baa wuxuu jeclaaday gabadh jiisoo lu ka dhutisa dabeedna waxay ku yidhaahdeen dhallinyaradu dee waa la isxifaalayn jire waarikaar baa kugu dhacdee maxamed cagaqabto kuu diiday lofis prime baa ingiriisku tiraahdo jacaylkuu iskeyn dhalaayay isaga taasoo noqotay dabeedna suugaan buu ku ammaanay laangarihiisii wuxuu yidhi lugtaa bidixi bay ka yara licdee nuurkeedu ka weyn nikosiya nikosiya waxaa sumadda jasiiradda qubru soo bad bay ku dhex taallaa maraakiibtu markay mariso aad bay u laydhisaa markaa inantii ammaanteedu wuxuu ku soo koobay way yar licdu laangarhaba maha buu yidhi lugtaa bidixi bay ka yara licdee nuurkeedu ka weyn nikosiya markaa dumarkii oo dhanba uu dhaafiyo nikosiy la nuur noqotay nin kale wuxuu ku cabbiray wuxuu yidhi wax kasta qof kasta qof kasta qof kasta oo indhalihi wuu dareemaa jacaylka qofka indhaalihi ma dareemaa ila qofkiiba arki maaye isagu haabuu yidhi dabeedna gabadhi uu jeclaa wuxuu ku yidhi ruuxii indhala ee agtiisa martaa hadda waa dib qofku ruuxii indhala ee agtiisa martaa sidii uu arkayo uu eegaa maxaa kii dhalaaba saa u eegaya ku leeyay waa dareen baa jiidanaya aynaan garanayn marka horta jacaylku wuxuu maraa qofka meela aynaan gaadhis la garanayn buu la maraa si laakiin jacaylku wuxuu jacayl noqdaa markaad lamaanahaaga hesho intan aad iska joogtood singalka tahay waa hawala ciyaarun waxaagu alcaasiq bilaa fuluus iyo niikal hawaabaad ku jirtaa